بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكون سولي وادي يوتيوب جنال كا علمي أونلاين أكاديمي وحي ناس عدا كورس كيني مانجمنتي كا كورس كيني تنكو جرنو بوغا مانجمنتي كا وقوري روبينيس يو كولتر أي راعينا مري فرقرينينا هذه يقول كورس كستو halkan ka baxaya waxa jira doona Ilaahay ka dhigo book major aynu u qaadanayno inaynu refer kareyno walaga yaaba buugaag kale waxaan ka soo qaad qaado laakiin buuggan ayaa base-ka ah course-ka ee buuggan waa qaybo badan buu qaybsamaa lix qaybood part 1 kaynu wali ku jirnaa garan waxaynu maraynaa management history ayaan ka warramaynaa. Maanta casharkan aynu qaadanayno waa casharkii shanaad chapter-keena labaad oo ka hadlaya management history. Yesterday and today ayuu ka warramay. Okay. Chapter-kan qaybaha uu ka kooban yahay ama waxyaalaha aynu ku baranayno waxaynu soo aragnay markaa historical background of management-ka. Waxaynu soo aragnay haddii ay laba kuur yahay management practices-kii early evidence-ka waxyaalihii inuu cadeynayay inuu jireen dad isticmaalaya management practices-ka ku shaqeynayay bahraamtii iyo Great Wall of China ayna kusoo qaaday. Scientific management and management-ka sidaynu soo sheegnay dad badan baa wax contribution ku sameeyey dadka contributionska ku sameeyey qoloba dhinacba wax ka yeegisay waxaana loo yaqaanaa qolo kaste iskuul baa loo yaqaanaa ama madhab marka scientific management-ga waxaynu tusaale soo qaadanay Frederick W. Taylor iyo Frank and Lillian Gilbert waxaynu ka warannay labadaasba sidii ay wax ugu soo biiriyeen management-ga iyo dhinacii ay wax ka eegeen oo ahayd in la helo the best way to do a job sida ugu fiican ee shaqo loo qaban karo. Waxaynu kala soo aragnay oo classical school-ka ka mid ahaa general administrative theory-ga waxaa loo jiray file contribution-kii xagga management-ga weli still waynu isticmaalnaa planning, organizing, controlling. Max Weber baynu isaguna ka warnay contribution iskii ugu sameeyey oo xagga maamulka iyo kala dambeynta iyo structure-ka iyo nidaamka ay shirkadu u shaqeeyaan ama organizations-ka ay u shaqeynayaan ayuu contribution badan ku sameeyey. Quantitative-ka waynu arki doonaa casharka kan ka dambeeya laakiin maanta waxaynu eegaynaa organizational behavior-ka ama behavioral school ballad of management. Qaybtaasina maanta si toosa u tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Behavioral school-ka dabcan wuxuu aad ula xiriiraa xagga psychology-ga ama dhinaca aynu idhaahno wuxuu ka warramayaa how human behavior-ka. Maadaama aynu nidhi managers-ku waxay la shaqeynayaan bini'aadamka human-ka waxa ay leeyihiin qofka manajerkii waa inuu bini'aadamka fahmi karaa, waa inuu yaqaan bini'aadamka sida loo maamulo. Bini'aadamku they are not like machine. Iskuulkani markaa dabcan dhowr qolo ama dhowr qof laakiin background-koodu uu badan yahay xagga psychology-ga iyo sociology-ga iyo ayaa qayb badan ka qaatay wax ku biiriyay. As we have seen, sidii aynu hore soo aragnay, scientific management-igu focuses on improving efficiency. Scientific management-igu wuxuu focus ka saaray sidii loo kordhin lahaa wax laga efficiency-ga. Waa kan le shaqo kasta waxaa jira one best way to do it. Sidoo kalena waa ka xoogga saarayay in dhaqdhaqaaqa ama motions-ka qofkan shaqeynaya dhaqdhaqaaqa aan loo baahnayn oo dhan in meesha laga saaro. Bureaucratic management-igu isaguna focus wuxuu focus gareynayay
يوس ان نوليدج ان اقون ماشي وحلوضه فيرنس عداله لوجيكال رولز اند بروسيجرز ادمنستريشن قالوا انت بدن حقوق ساري بيوروكراتيك مانجمنت ماكس فيبر يا كاميدا يا فايولا كل يو ادمنستريتيف مانجمنت فوكس اون هاو اند وات مانجرز شود دو ان ذير جوب وحكالو كاميدا هاي يغنا ان فانكشنز كي planning, organizing, coordinating, manage risk waxa laga rabo inay qabtaan iyo xagga ma iyo xagga administration inta suuxub kuwaas nu saaray marka already inta aan soo aragnay the behavioral approach to management behavioral approach ka la xidhiidha xagga management focuses on people particularly the psychological and social aspect of the work behavioral school ka wuxuu ka eegayaa management ka oo ah sidii wax loo maamulayay dabcan oo ay soo jeedinayaan ama xoogga ay saarayaan waxwey in laga eega hawshan xagga bini aadanka in psychological cilmi nafsi ahaan social bulsho ahaan aspect of work shaqada manaha shaqada waxa weeye qofkan waxaynu eegaynaa arrimo la xidhiidha xagga psychology oo ah shaqsiyan qofkan perceptionkiisa personalitygiisa waxyaalaha behaviorkiisa la xidhiidha xagga psychological socialna waxa weye xaggii wada noolaashiyaha iyo bulshada markay bulsho noqoto wixii qofku keligii ma noola wuxuu la nooleeyay bulshadii way isdhexgelayaan xaggaa bulshadana sida behaviorkiisu noqonayso iyo marka shaqsiyan gaarkiisa ay tahay sidaa daraaddeedna behavioral approach kaasi focus ku xisaar samayn dadka and nimaka psychologistka marka arkin management ugu inuu dad la macaamilayo oo dad la xiriir waxay leedahay marka hadii xagga psychology-ga lagu apply gareeyo management-igi wax badan ba productivity iyo efficiency-gu way kordhiyaan this approach to management is sees people approach can be behavioral approach ku wuxuu arkaa dadku not as just extension of machines ina aan dadku ahayn yani nooc ka mid ah mashiinada ya dadku ma aha laakiin machines but as a valuable organizational resource laakiin waxay leeyihiin waa dadku waa valuable organizational resource waa khayraad iyo hanti qiimo leh oo organization ku leeyahay in their own rights oo marka xaquuqdooda leh valuable organizational resources in their own right macnaha sidoodaba in their own right macnaha sidooda marka loo eegno bil aadanka ayaa ugu muhiimsan bay ku leeyahay shirkadda marka waa inaan mishiinka oo kale laga dhigo macnaha mishiinkana kharash baa kaaga baxaya iyo shidaal iyo lay qofka shaqaalaan mushahar baad siinaysaa iyo waxyaalo kale marka dadkan iyo mishiinadu way kala duwan yihiin that means capital-ka ama mishiinada iyo qalabka iyo human-ka oo labor-ku way kala duwan yihiin bilaadanku waxay leeyihiin waxyaalo aan ahayn ku shubasho waxaan soomaalidu tiraa ku shubashada qolada baarlamaanka ma aha yacni laguma shubanayo lacag intaad ku shubato ku hadli maysi in other words efficiency waxay leeyihiin alone is not enough waxay leeyihin behavioral approach war efficiency-gan aad ka hadlaysaan haddaad tihiin scientific management-igo is not enough weligiinba shaqooyinka waxaa tiraa si scientific lah loo yahay wax lee kuma filabeleyn organizational success guusha shirkadu also depends on wuxuu ku xidhiyay treating sida loola macaamilayo treating workers well in shaqaalaha oo si fiican loola macaamilaa xataa ay ka fiican tahay yani xaggan alledin efficiency-ga iyo si cilmiyaysan shaqadii ha loo baaro waa loo jijibiyo ee waxay leeyihin waar haddii shaqaalaha si fiican loola macaamilo taas ka fiican oo efficiency-ga u fiican okay and as we know managers get things done by working with people halkuu kasoo galay behavioral approach managersku dabcan waxay la shaqeynayaan working with people dad ayay ka shaqaalaysiinayaan that means ninka managerka waxaan overseeing and coordinating the work of others waxaan ula shaqeynayaa waa people waa dad bil-aadana weeye this experience waxay noo sharaxaysaa why some writers sababta ay qoraayaasha qaarkood have chosen u doorteen to look at inay ka eegaan managementiga by focusing on the organizational people dadkan
contributionist-ka ku sameeyey behavioral approach-ka waa in badanaa psychologist-yaal weeyo waa sababta waxay leeyihin ay u doorteen inay managementiga ku apply gareeyaan psychology waxay because meesha bini'aadam baa jira bini'aadamkana behavior bay leeyihin behaviorkaas individual behaviorna wuu jiraa groupka laftigiisu markay dad isu yimaadaana they behave in some way marka organizational behavior waxay marka masalan ay dadki isu yimaadaan oo shirkadii groups uu jiro departments sections waxa doonto ba dhaho ama teams ay jiraan they behave behavior baa jira ay u dhaqmayaan okay the field of study that researches the actions behavior of people at work is called organizational behavior field of study research-ka ku sameysa actions-ka ama behavior-ka people-ka markay joogaan maxay at work shaqada yani qofku marna wuu shaqeynayaa marna ma shaqeynayo mar gurigiisu joogaa mar waa keligii marka ayn organization ay joogaan ama shaqada marka ay joogaan fiilka daraasadaas samaysaa sidii dadku u dhaqmaan ama behaviorka markay shaqo joogaan waxaa la yidhaa organizational behavior ama OB sidii aan soo sheegayna OB waa maada gaara loo barto maada gaara oo loo barto haddii aynu noo saamaxdana maybe markaynu managementiga dhigano inaynu organizational behaviorkana dhigo waayo organizational behaviorku wax fara badan oo ku saabsan xagga maamulka hadday tahay leadershipka hadday tahay communicationka hadday tahay culturka hadday tahay organizational development hadday tahay conflictka wax badan buu ka hadlaya noocaas buugga insha allah isla ninkan buuggan qoray Stephen B. Robbins ayaa buugga organizational behavior kana qoray sidaad ka aragtaana 17 edition kaa imika hadda halkaa ku qoran oon hayo waxa weeye waa editionkii 17-aad waa very interesting way waxaad baranaysaa markaa sociologiga iyo psychologiga iyo even politicska intaba wuu isugu jiraa baalkan ilaa organizational behaviorku and why halkaynu maraynay okay halkaasaynu maraynay marka organizational behavior ama OB much of what managers do today wax badan oo maanta ay maamulayaashu sameeyaan when managing people marka ay dadka manage gareynayaan waxaa ka mid ah motivating leading building trust working with a team managing conflict and so forth has come out of OB research waxyaalahaas oo dhan oo maamulta ay ku shaqeeyaan managersku wuxuu ka yimid xagga OB-ga معنى organizational behavior research كي لغا سميه وكا او بيغان ادار كيسا لفتي جيشو وهو كميديون ونوع management كا كميدا ويلي وفيل of study او لحجي كا حقا management كا سيدات كاد معنى ادار manager تاي وين ادار كا بالآن كا فهمتا داقن كودا دبيع هذا هودا behavior كودا وحاس emotions كودا as management research continue in the 20th century management research كو markii ay socotay qarniga 20-aad waxaan idin soo aragnay inuu qarnigii 20-aad uu bilaabmay field of study of organization of management oo Henry Fayol iyo adeer laba ku yahay Frederick W Taylor iyo nimankaas ay bilaabeen questions began su'aalo ayaa ka yimid to come up regarding la xidhiidha interactionka iyo motivationka of the individual within organizations su'aalaha la iska weydiiyo maxay tahay interactionka iyo motivationka of the individual markii organizationska ay yimaadaan okay management principles developed during the classical period were simply not useful in dealing with many management situations and could not explain the behavior of individual employee management principles ki markaa la develop gareeyay markii classical period ay waa kuwii qaraamiga ahaa hadda aynu sheegaynay Frederick W. Taylor iyo Lillian and Gilbert iyo qoliyahaasi aynu sheegaynay Henry Fayol waxaasi markii la develop greeny were simply not useful ma ay heli karin sida in dealing loola macaamilayo with many management situations xaalado badan oo could not be explained aan sharaxi karin oo la xidhiidha
behavior dabeecad of individual employee shaqaalu sidii u behave gareeban. Marka in short hadii aynu isku soo tarno classical theory ignore waxay meesha ka saartay oo aanay tixgelin employee motivation wax la yiraahdo oo waxay dadka u qaatay as a machine ku shubasho and behavior iyo dhaqankiisa iyo dabeecadiisa arrintaa lamaba eeginba. As a result natiijadii the behavioral school was a natural outgrowth. Natiijadu waxay noqotay in behavioral schoolku si natural ah dabiiciyana outgrowth uga dhashay of this revolutionary management experiment. Isbeddelka ku yimi management experimentka maanaa kacaan baa dhashay, kacaan kacaan baa dhashay because kaas hore wixii la xalili waayey, wixii waxba ka sheegi waayey xaggii bini'aadamka, macnaha human aspect classicalku only wuxuu wax ka sheegayoon xagga oriented, wuxuu ka ahaa xagga taskiska, laakiin kani people oriented way xagga dadka because management way gibis waxaan waa how to manage the people way. Okay, behavioral theorists dadka behavioral theorists-ka macnaha theory-ga behavioral-ka la xidhiidha belief waxay rumaysan yihiin that a better understanding haddii si fiican loo fahmo human behavior-ka at work markay shaqada joogaan such as motivation, conflict, expectation, and group dynamics improving productivity. Waxaas haddaad si fiican u fahamto arrimaha waxa motivate gareeya, conflict soo ku timaado, expectation-ka waxay filanayaan, group dynamics dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo isbedbedelka gruupka, waxaasi improved productivity waxay ka caawinayaan manager-ka in la hagaajiyo productivity-ga oo ah ability to produce more. Behavioral theories of management hadba organizational behavior ama OB research has contributed waxay ku biirisay much of what we know waxay maanta u noqono about behavioral views aragtiyaha behavioral views-ka of management human resource management-ka motivation, leadership, trust, teamwork, and conflict management areas oo dhan oo la xidhiidha xagga management-ka waxa contribution badan ku sameeyay waa organizational behavior-ka research-ka laga sameeyay. Organizational behavior, the study of actions way of people at work. OB-gaas macnihiisa waxa weeye daraasada lagu sameynayo actions-ka dadku marka shaqada joogaan. People are the most important assets of an organization and should be managed accordingly. Dadku waxa weeye asadka ugu muhiimsan ee shirkadaha waxaana u baahan in sidaa loola dhaqmo ama loo maamulo. Early OB advocates dadkii ugu horreeyay wax ku biiriyay OB-ga waxaa ka mid ah Robert Owen, Hugo Mansbeck, Mary Parker Follett iyo Chester Brand. Their ideas fikirkoodi provide wuxuu keenay the foundation asaaski for such management practices. Management practices as employee selection marka shaqaalaha selection-ka la rabo in la sameeyo marka procedures, motivation programs and work teams area yu kaasi udan ay dadkani no contribute kareen waxaan inu eegi doona bal qof kasta muxuu kusoo biiriyay meesha. Okay, Robert Owen ninka la oran jiray successful scholarship ahaa businessman proposal wuxuu soo jeeday utopian workplace. Workplace-ka meeshan laga shaqaynaya environment-ka laga shaqaynaya xafiisyadan iyo shirkadda iyo deegaankeedu yani utopian ka ugu fiican marka maana maxaa laga doonay marka wuxuu leeyahy environment-ka lagu shaqaynayo qayb weyn wuxuu ka qaadanayay qofkan shaqaala behaviorkiisa. Hugo Mansbeck ninka la jeeday create waxa the field of industrial psychology fieldka la yidhaahdo industrial psychology oo ah psychology-gii oo lasoo dhex gelinayo management-gii ya ninkaas psychologist buu ahaa Hugo aad buu caan ugu yahay subject-gaas la yidhaahdo fieldka industry waa ninkii ugu horreeyay soo saaray. The scientific study waa daraasadda cilmiga ah oo ku saabsan individuals-ka at work markay shaqada joogaan to maximize si loo kordhiyo loo badiyo their productivity-ga an adjustment iyo wax ka bedelistooda. Mary Parker Follett gabadha la oran jirayna was a social philosopher bad who threw out waliba political science-ka ayay ku takhasustay. Mary Parker Follett was a social philosopher bad who thought ka fikirtay the manager's job was waxay ahayd to harmonize maanaa in la heshiisiyo harmonize in la iswaafajiyo and coordinate oo laysku dubarido group efforts-ka dadaalka iyo xoogga iyo cududa gruubka iyadu marka xagga gruubka wada shaqaynta
iyo conflict sida loo xaliyo hadduu ka yimaado dhexdooda ayay aad iyo aad uga warantay gabadhaasi. Okay, Chester Barnard ninkaa loo jiray president of New Jersey Pell telefoon kambale ayuu ahaa. So wuxuu arkay organizations inay yihiin social systems, inay yihiin systems social, social macna bulsho, inuu nidaam bulsho yahay. That's required, u baahan wuxuu baahan human cooperation, in bini aadamku ay wada shaqeeyaan oo ay iscaawiyaan. Marka isagu xoogga wuxuu saarayay in cooperationka haddii guur lagu dadaalo, shirkad haddaan cooperation wada shaqeyn haddaani jirin shaqaalaha dhexdooda, shaqaalaha iyo maamulka haddii aan wada shaqeyn jirin, wuxuu leeyahay waxaasi shirkadu successful noqomayso. Marka waa in lagu dadaalo, waa isagu leeyahay xagga corporation. He believed wuxuu rumaysanaa that managers major roles, doorarka ugu weyn managerku uu qaadanayo waxa weeye were to communicate, inuu communication la sameeyo, stimulate oo uu dhiirigeliyo subordinateska to high levels of effort, in markaa effortskoodu si ay u kordhiyaan. Kow, macnaa in xidhiidh u had iyo goor la sameeyo communication iyo dhiirigelin subordinateska. Macnaha dad mee communication si waa in yacni aad ninka managerkii shaqaaluhu waa inay arki karaan, waa inay wada hadli karaan, waa inay wada fariisin karaan, waa inay wada shaahayn karaan, waa inay shirar isugu iman karaan. He also introduced, wuxuu soo jeediyey the idea that managers, in fikirka shaqaaluhu have to examine, waa inay baaraan the environment, deegaanka, and then deegaankan sheegaya maaha deegaankii dhirta iyo xoolaha iyo xayawaanka iyo buuraha, maaha environmentka, waxay meesha laga shaqeynayo wey, jawiga lagu shaqeynayo, xaaladda lagu shaqeynayo, and then adjust, dabadeedna adjust la sameeyo. Managersku waa inay have to examine the environment, waa in environmentka ay yacni dirsaan oo baalaan, then dabadeedna adjust ay sameeyaan, wax ku bedelaan the organization to maintain, loo sameeyo state of equilibrium, xaalad equilibriumka is balance garaynaysa, ya dadkii iyo meesha shaqadii wixii waa inay yani isqaad karaan oo ay isku fiican yihiin oo ay noqdaan wax dee yani isu dheelitiran. Anyway, halkan waxaa lagu soo koobay ragga aynu sheegayno early advocates of Dobie waa Robert Owens, already waan ka warranay, Chester Brandon waan ka warranay, Hugo Mosbeck waan ka warranay, Mary Burke Follett waqtiyadaas 1930, 1900, 17, ninkaasi uu horreeyay Robert Owens late 17 buu ahaa qarnigaas, waa qarnigii 18-aad, iyo gabadhaas oo Mark Burke oo iyo noqday. Wuxuu adigu saddexdaas markan idhahno waa qarnigii 20-aad weeye. Arrimaha ay ka hadleyna waa inagaa soo sheegin the Hawthorne Studies. Haddaba waxaynu eegaynaa wax la yidhaahdo human relationska ama behavioral schoolka, wuxuu aad iyo aad caan ugu baxay oo uu ku soo baxay meesha la yidhaahdo Hawthorne. Waa meel ka mid a Maraykanka, shirkad daraasad xagga lifekii waxaa ka shaqeyn jirtay ama productionka lifekii waxaa qalabki soo saarta. Shirkadaas waa meel magaci weeyey, marka meeshaa daraasadii la sameeyey wax badan badan ayay ka bedeshay managementiga. Marka bal experimentkii la sameeyey aynu eegna, waxaan umaleynayaa inuu nagu dheeraanayaa because saan ogahay way nagu dheeraanayaa. Waa very important inaan fahamno Hawthorne study, yeah. Marka inshaallah cashar gaar aynu ka dhigi doonaa maanta. Halkaa nagu tukun, asalaamu calaykum.